villa soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dadaal xoogan ku bixinayso inay si deg deg ah wada hadal ula furto xukuumadda puntland ee u hogaamiye saciid cabdulaahi deni ayaan warbixintan ku eegayaa balse daawaday haddii aad soo booqatay boggeena hogaanka wararka waxaan kaa codsanayaa inaadna soo falow garayso sidoo kaleetana muuqaalkan aad laygarayso kaba sii wanaagsan haddii aad u sheergaray saaxiib adigoo kale waad ku mahadsan tahay lasoo codkaada dowladda federaalka soomaaliya ayaa bilowday dadaal la xiriira sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka puntland villa soomaaliya ayaa la sheegaya inay dadaal xoogan ku bixineyso inay si deg deg ah wadahadal ula furto xukuumadda puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdulaahi deni sida ay hoggaanka wararka u sheegeen ila wareedyo si dhow ula socdo arrintan tallaabadan ayaa timid kadib markii ay villa soomaaliya ay walaac ka muujisay hadal dhowaan kasoo yiray wasiirka maaliyadda puntland wasiir dhaban cad ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonaayo in la hakiyo hannaanka deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk iyo maamulka puntland madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-isal wasaare xamse cabdi barre ayaa bilaaway inay xiriir la sameeyaan dhinacyada kala duwan oo saameynta ku leh siyaasadda maamulka puntlan si ay ugu kala dabqaadaan maamulka deni iyo villa soomaaliya ayay hoggaanka wararka u sheegeen ilo wareedyo muhiim ah sida muuqata madaxda sare ee dalka ayaa raadinaya in si dhaqsiyaha u furmo wadahadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed lagu soo afjarayo khilaafka puntland iyo villa soomaaliya haddii ay tani dhacdo waxaa laga baqsan doonaa inuu fashilmo barnaamijka dincafinta soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn ku yeesho haddii uu sii socdo puntland ayaa dhankeeda marar dhowr ah kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya balse lama oga inay aqbali doonaan dadaalada ay villa soomaaliya ku doyneyso in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo heshiis looga gaaro khilaafka taagan Ka si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli la rumaysan yahay i inxiriirka villa soomaaliya iyo maamulka deni uu marayo heerkii ugu liitay kaasi oo saameyn wen ku yeeshay wada shaqeynta labada heer dowladeed